بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن أخبرنا أن برودكتول وكم إلى حيارك اللي وهي له تريفة تفكى برودكت واسكول فشو هي حيارك برودكتول وحاو ديجايا بورت الله وفكشن الله يسكول فتح ولا قدر تريفة تفكى هذا سيدت سالانا دير لبضة فشن إن الاشي وحاسكول فسن X square أو مالة يا X plus 2 أو مالة الله فكشن بسكول فسن مرقاسو كلا وحنكو هلي كرنا إنا أليكزنو برودكتول برودكتول وحنا لا مركا labadi isku dhufsana labadi function ay isku dhufsana marka hore tan hore xig oo waxa ku dhufataa tan dambe oo aan la xigin kadib waxa ku dartaa tan hore oo sideedii ah oo lagu dhuftay tan dambe oo xigan hadaan si kale u niraano waxaan sameynaynaa labadoodii baan laba jeer isku dhufanaynaa labadi function baan laba jeer isku dhufanaynaa kadibna calaamada ku dartaan u dhaxaysiinaynaa kadib waxaan sameyn doonaa marna tan hore aan xigaynaa marna tan dambe su'aalaha kana ku fahmi doonaa سالان هادير محاسة من ان x square او ميلة يو x plus 2 لبادا قيبوت اسكود فا لبا جير لبا جير غورتا اسكود فا نو مرنا وحاسة من ان تنهوري او x square بحيقين مركا دنبان وحاحيقين x plus 2 غورتا ارتا مركا x square انا حيكتو حاسة من ان 2 هوري كان او هوري كا غدو فا 2 دا نوان كجر وحانا وان سا مركا 2x تندنبان واسيه دي وحيقين دا لوما سمين marka dambe waxaan sameynaynaa x square oo t hore ah sidii oo soo qaansa tan dambe aan u xigeynaa tan dambe hadii aad arkayna xigto x ta 1 bay isbedelaysaa 2 waa constant constant hadii la xigo derivative ku wuxuu noqonayaa 0 sidaa marka halka 1 baa kasoo baxay isku dhuf dhufa marka inta wax ka dambeeyay waxa noqonaysaa 2x x ta x tan isku dhacay 2x square 2x baan 2 ku dhufanaynaa 4x baa noqotay halkana 1 hadii x square lagu dhufto x square way marka halka waxaan ku aragnaa labada qaybood 2x square iyo 1x square hadda isku darto waa 3x square plus 4x sida marka function kan loo diray derivative kiisu wuxuu noqday 3x square plus 4x hadii aanu adeegsanno qaabkii product rule ka iyadana waa la mid weeye marka hore aan furfurno x square waxaan ku dhufanaynaa labada qaybood x square hadda ku dhufato x waxaan noqonaysaa x cube x square hadda 2 ku dhufatana waxaan noqonaysaa 2x square kadib marka aad dheer product rule ki adeegso waxaan noqonaysaa marka 3 inaan hore keenno 3 gana 1 laga jaro 3x square waa noqonaysa 2 2 ku dhufo waa 4 2 di halba laga jaray 4x to the power 1 isku jawaab baa soo baxay marka mar walba power rule in la adeegsado ma fududa oo macnaheedu maxay tan oo kale hadii iska fududahay laakiin kuwa kale oo waxa jira aan power rule kaliya la adeegsan karin oo aan u baahanayno product rule ka in aan adeegsano salaahan labaad tabtiyo kale waxaan u shaqeynaynaa law function baa la isku dhuftay marka hore tan hore aan xigeynaa waxaan ku dhufanaynaa tan dambe aan la xigin kadib waxaan ku dareynaa tan hore oo sideedii aan u soo qaadnay oo lagu dhuftay kan dambe oo la xigay marka waa qaabkan aan dheer sheegaynaa weey labadii function baan isku dhufanay haddana waxaan ku darnay isla labadii function oo la isku dhuftay goortaas waxaan sameynaynaa marka hore tan hore aan u xignay marka dambena tan dambe aan u xignay waxaan ka shaqeynaynaa kuwa xigida u baahan 3x square goorta la rabo in la xigo 2 da waxaan ku dhufanaynaa hore waxa noqonaysaa 2 times 3 oo ah 6x powerkii 2 da ahna 1 baa ka go'ay 6x to the power 1 okay 1 ka kana goorta la xigo 0 uu noqonaya qaybta dambe 3x square plus 1 xigid ma baahna sida uu soo qaadanaysa qaybta dambe xigid nooga baahan 1 ka kan 0 iska noqon doona x square hadda xigto waa 2x weeye tan sidii loo soo qaatay 6x baa waxaan ku dhufanaynaa inta bracket ku jirta 6x hadda x square ku dhufato waa 6x cube 6x hadda ku dhufato 1 waa 6x weeye qaybtana bracket ku jirta waxaan ku dhufanaynaa 2x 2x hadda 3x square ku dhufato waa 6x cube weeye 1 hadda ku dhufato 2x na 2x teedi weeye waxaan isku dareynaa 6x cube kan iyo 6x cube kan waxaan noqonaysaa 12x cube hadda 6x ku darto 2x na waxaan noqonaysaa 8x sidaas marka functionka derivative kiisi waa 12x cube plus 8x markan oo kale marka waxaan aragnaa habka kaliya looga shaqeyn karo anagoo adeegsana product rule way adkaanaysaa in looga shaqeeyo power rule product rule marka markaan soo koobno waa adoo labadii function ay isku dhufsanaa laba jeer isku dhufta kadibna marka hore tan hore xig marka dambena tan dambe xig هذا وبالله التوفيق.